بسم الله الرحمن الرحيم سود وهذا صاحب يال شيخ هل كان عتكار تانا وشيخ فلسطينيا شيخا الدون كوردن أيوة وضوضة الدون كوردن عالم كوردن أيوة فير القيادة أين عتادكم يا عرب؟ والله لو أعطيتم أهل غزة 1% من أسلحتكم لتحررت فلسطين ورباهن هذا الدون كوردن أيوة الوقع على دقيا يعني طبعا صوت وزوي الدين صح محو كسبلي محاسوي محايا بله ورباهن عالمكو كل شيء يا شيخ وابا شيخ يعني شيخنا وح لو تلقري يعني دينت إنه فيديو قال الله صوت إسلامي حق شيخه يعني علماء وكوي دينت لقينا حلا هي طبعا سلاس بينو فهمنا أما سلاس بينو قلنا لكن أرمى ترى شيخنا لياب كله يا كسب القضية ما هو شيخ يا وحيته كم عدا حاتم كم عدا كل رئيسي أيوه وح طبعا كذي خطبة aad iyo aad u kooban oo aad iyo aad u yar ayuu jeediyay yaana dabcan waxa ku wadaa waa qudbada jamcada ayuu jeediyay qudbadaas wuxuu ka sheegay yaana ummadaha islaamku in aanan ahayn ummado yaana dhowrofsan miskaxdooda iyo qalbadoodu ay adkaatay diinta islaamka iyo waliba xaqna oo aad iyo aad u adkaaday yaana waxyaabaha la yaab kale ee uu sheegay ayaa waxa ay tahay sheekhani in la gudboonaan weeydi ama ay macquul la noqon weeydi in qodbeeyo oo waxa weeye topic soo qabsado oo wax sheego oo haddu dadkan wacdin laha haddu arrimaha caamka islaamka ka hadli laha hadii arrimo khaas oo wadanka gaar ah uu sheegi laha maadaama wadankaas uu ka soo jeedo oo haatan dhibaatooyin yacni waaweyn ay ka socdaan oo waliba ka bilaa laga yaabo inay ka bilaabmaan dagaalka saddexaad ee adduunka yacni heerka uu gaaray xaaladda yacni wadanka asagoo ka soo jeedo ama dadka asagoo ka soo jeeda dhibaatooyinkii waliba silic ahaatan ay la kulmahayaan haddaba waxaa dhacday sheekhani inuu qubadiisa soo gaabiyey oo weliba waxaan laba daqiiqo dhanayn ama hal daqiiq yacni aan dhanayn dabcan inuu ku soo koobay waay haddaba waa isweydiinaysaa sheekhani wuxuu yidhi innagu dad islaam ayaynu nahay haddii dadka islaamka ah yacni gebi ahaanba ay rumaysan waayeen dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka haatan islaamka ku soo foolle ama haatan haysata ee ay ka mid tahay yacni intaas oo kun oo falastiiniyiin ah haddii la laayay intaas oo kun oo waxa weeye falastiiniyiin ah la laayay yacni guryahoodii la dumiyey dhulkoodii la dhacay dad dhan ummad dhan oo jirtaankoodii la baabi'iyey oo ummad kale ay qaadanayso awood ku qaadanayso oo waxa weeye islaamkiina uu fiirsanayo haddaba yacni caalamul islaami waxaana yacni waxaan ay arkayaan oo indhaha ay ka daawanayaan waxaan aynan ka odhanayn yacni waxaan inoo sheego ma garanhayo dadkeenni waa baaba'ay waa dhammaanay innagu waxaan yacni adduunyada u joogno ayaa khalada yacni wax adduunyada intaasoo wax weligeen wax waan sheegaynay intaynu indhaheenna ku aragnaa ka badan intaynu indhaheenna dhegeenna ku maqalnaa ka badan intaynu isu sheegnaa ka badan inta haddii aynu yacni ku waan toobi weynay oo intaa wacdiinoogu fillaan weyday yacni wax aan inoo sheega ma garanhaye ee qodbadiina halkaasay ku eg tahay dabcan safafka toosiya oo aynu tukan dabcan halkan ayaa idin soo dhigi doonaa sheekha khudbadiisii koobnayd hadalladii uu ku haasaaway ama uu sheegay waxaa kale oo la yaabla dabcan caalam yacni caalamka warbaahinadu aad iyo aad bay u qaadaa dhigayaan haba la qaadaa dhiga muxmee yacni wax ma lagu qaadanayaa oo wax ma laga faa'iidayaa sababta waxay tahay waa maya waxba laguma qaadanayo waxba lagaba yacni dadku inay la yaabaan mooyaane oo ay arkaan ama ay akhristaan ama ay dhahaan haa yacni arrintan sidaasay u jirtaa waa run qof kasta wuu xaqiiqsanayaa wuu ogyaa qof kasta inay waxaanay run tahay xaqiiq tahay dhab tahay waxaana jirto yacni dadka caalamka islaamka oo dhan waxaan yacni wax xaqiiqooda la wada arkaya ay tahay haddana waxba aynay iska bedelaynin yacni dadka ama ummadaha haatan joogana awooddoodu aad bay iskaga yartahay oo yacni waxaan u dhihi karnaa oo waxyaabo dadka yacni islaamku hadda ay kasbadeen dhibaatooyinkan oo wax aynu kasbanay yacni caalamul islaami oo dhan oo wax ay kasbadeen ummad waxaa leeyahay haddii ay jiritaankooda difaaci waayaan diintooda difaaci waayaan cirdigooda difaaci waayaan yacni waxa weeye fisqiga iyo xumaanta iyo mafashiyada yacni waxa weeye macsiyada faaftay dhiigga ee waxa weeye la banaystay naxariista ilaahay wuu ka dheeraynayaa dadkaas marka haddii yacni waxyaabahaas joojin waayaan innagoo dad islaam ah oo yacni caalamka islaamka ka hadlaya anigu ayagoo islaam ah diinta la fahansanyay ilaahay yacni dariiqada toosan iyo dariiqada xun la kala garanhayo haddana waxaa la banaysanayaa
waxyaabaha adduunka ugu xun xun waxyaabaha aanay yahuud iyo gaalada iyo maxaa weey kristaanka iyo wax weey aanay sameenin ayaa la banaysanaya oo wax weey la sameenaya waxa kamida dhig islaam in la banaysto ayaa kamida ana caalam islaami oo dhan waxyaabahaas way ku badan tahay in dhigga islaamka ama dhigga qofka bini aadamka la banaysto haddii dhig la banaysanayo ama wax la dilayo ama waxa weeye dagaal la galayo wax dabcan waxa banaanayd in gaalada lala dagaalamo taas ilaah weyn oo bannay waa markee shuruudaha lagu xidhay weliba dabcan wax la iska dagaalamaya ma ah shuruud baa lagu xidhay waxa lagu yiri gaalku haddii uu gartisa qaadan waayo dil yacni waxaan ka wadaa gaalku haddii uu xadgudub sameeyo oo dhibaato kugu sameeyo oo ama diintaada soo weeraro ama adiga ku soo weeraro gaalkaas waa dilaysaa waxay uma reebanaysaa waa iska dhicinaysaa islaamkaad ka qabanaysaa diintaad ka qabanaysaa adigana ilaahay intaas ajar iyo xasanaad iyo khayr buu kuusan ilaahay janno kuu gelinayaa haddaad dhimatana jannaaba lagu gelinayaa xataa adigoo xataa yacni adigoon lagu maydhin soo meydka lama maydho soo lama karfo adigoon lagu maydhin ayaa qabri lagu gelinaya ahlu janna hata sidaa shahiid baa taa waaye haddaba sharciga ah iyo shuruudahaas ayuu islaamku inagu xidhay haddana saasoy tahay waxyaaba badan ma rumaysanayno waxyaaba badan kuma waanto ma qaadanayno dadka islaamka ah marka sheikhan dabcan waa falastiin culimmada falastiiniinta haddii ay sidaa u gubanayaan haddii ay sidaa u hadlayaan haddii maalinta jimcada khudbadooda yacni ay qaabili waayeen inay khudbeeyaan ama ay wax badan sheegaan oo wax weeye caalamul islaami oo dhan ay faafiyaan oo waxyaaba badan oo macquul ah ay ka hadlaan ay awood la-yihiin dee kuwii kale walaale maxaad umalaysaa kuwii kale maxaa yacni dabcan waxaan dhihi karnaa waxyaabahaas joojin waayaan innagoo dad islaam ah oo yacni caalamka islaamka ka hadlaya anigu ayagoo islaam ah diinta la fahamsan yahay ilaahay yacni dariiqada toosan iyo dariiqada xun la kala garanhayo haddana waxaa la banaysanayaa waxyaabaha adduunka ugu xunxun waxyaabaha aanay yahuudda iyo gaalada iyo maxaa weeye kristaanka iyo wax weeye aanay sameynin ayaa la banaysanayaa oo wax weeye la sameynaya waxaa ka mid a dhig islaam in la banaysto ayaa ka mid a yani caalamul islaami oo dhan waxyaabahaas way ku badan tahay in dhiigga islaamka ama dhiigga qofka bini aadamka la banaysto haddii dhiig la banaysanayo ama wax la dilayo ama waxa weeye dagaal la galayo wax dabcan waxa banaanayd in gaalada lala dagaalamo taas ilaah weyn oo bannay waa markee shuruudaha lagu xidhay weliba dabcan wax la iska dagaalamaya ma ah shuruud baa lagu xidhay waxa lagu yiri gaalku haddii uu gartisa qaadan waayo dil yacni waxaan ka wadaa gaalku haddii uu xadgudub sameeyo oo dhibaato kugu sameeyo oo ama diintaada soo weeraro ama adiga ku soo weeraro gaalkaas waa dilaysaa waxay uma reebanaysaa waa iska dhicinaysaa islaamkaad ka qabanaysaa diintaad ka qabanaysaa adigana ilaahay intaas ajar iyo xasanaad iyo khayr buu kuusan ilaahay janno kuu gelinayaa haddaad dhimatana jannaaba lagu gelinayaa xataa adigoo xataa